هرتان يا شخص سنعد مريان ما أنت قبل إذا هتام إف ما كحاس يا شو كم أقول أنا دودو بحر مايا قبل أخبرته وأنا هاي دين دوري يمد دين ناشق يستأين أو أخبرته هرت مي يدي دين تدين تو مركا ينسل فهمنا يمد دين هو حق عليه هاي هذا جوريا قبل دعالة نيك إنه قط هجا يا كلي زي ما إذا كا كدكتير هجا يا كلي السلام عليكم وعم صاحب هذا شرفت له ما تو حربائنا إذا لو ذا دود حساسية أو لقب تي رج يدمر إن دودن ayaa waxa ku saabsan tahay qaabka loo maareyn lahaa reerka ama qaabka ay ku wada noolaan lahaayeen in ninka raga iyo waliba marwadiisa in ma inay wada shaqo tagaan ma inay guriga marwada joogto ninka uu shaqo taga ma in hoosha guriga la wada qabtaa ma in gabadhu kaliya ay qabataa in runtii saaxiibyal doodan oo ah dood aad u xiiso iyo xamaasad badan ayaa rabaa inaan idin la wadaago bal waxa ay istaafsadeen in dadkii dooda ka qayb galayay ee wali isugu jiray raga iyo dumarka in kadibna falcelin ayaan ka sameyn doonaa aniga iyo adinkaba bal aan ku bilowno dooda in qofkii ugu horeeyay oo dooda furay isla markaana in bal ka hadlaya sida uu u arko in ra'yigiisa ku saabsan reerka ee mablamaanaha isqaba inay ku wada noolaadaan in waxa uu ku bilaabay sidan hartaana shakhsan cad malahan maanta gabadhayda hataa if ma ka xaas yeesho kama ogolaan dooda baxdo maana jawl isbaxda dee bilaamul guriga soo fariista misaan oo shaqeynayo subaxii lix subaxnimo kala yidnaa ila kala hayso maymo wada baxina waa mamnuuc diintuna may banayn gabadh gurigeeda ka hadkaataa wixiina gurigeeda dhexdeeda ka qabsataa iyo shaqadii guriga annagu inaan dawada baxo saaxiibyaleen sidaad wada maqashaanba ninkan wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee ka hadla meesha isla markaana waxa uu sheegay si adagna u sheegay in haddii uu xaas yeesho ka ogolaan doonin in ay bannaanka u baxdo isla markaana ay soo shaqeyso taa beddelkeeda waxa uu sheegay in isaga wax walbaba oo bannaanka ku saabsan uu soo qaban doono iyadana waajib uu ka saaran yahay xanaaneynta caruurta iyo weliba guriga balse arrintaas fikir ka duwan waxaa qaba gabadhan oo iyadana ka mid ah kuwii ka qayb gelayay doodan bal iyaduna waxa ay tiri sidan waxay aaminsan yihiin xuquuq ay leeyihiin inay ka mid tahay in loo adeego ama walaashii u adeegto ama xaaskiis u adeegto markii horena waan ka hadlayo ma jirto xaq uguma laha saygu xaaskiisu inay dhar u maydho cunto u kariso sida ku soo aroortay diinta waliba jamhuur culamada saddex ka mid ah ku heshiiyey sheekhuna diinta intuu rabay in boorta ka hadlayo mowduuca muu ka hadal aayad ku soo aroortay ma jirto oo faraysa in uu faral kaga dhigisa waajib kaga dhigisa inuu dharka u maydho cuntada u kari ay u kariso saaxiibyaleen sidaa maqlaysaanba gabadhan ayaa waxay leedahay qofka xaaska ah waajib ama maxaa la yidhahdaa farad kuma aha inay ninkeeda u adeegto isla markaana maxaa la yidhahdaa dharkana u maydho sida jaariyad oo kalena ugu shaqeyso taa beddelkeedan waxa ay leedahay waxaa waajib ah in howsha guriga iyo tan bannaanka intaba la wada qaybsado qof kale oo rag ah oo isagana dooda ka qayb gelayay ayaa isagana fikirkiisa waxa uu u cabiray sida tan hada guriga gabadhaale ninka inuu ugu taga yaa ka dhigay ani maxamed saciid waa shaqatigii arrimihii dabadaanu shaqatigii nafaqadii baa ilaahay dul saaray wax aan ka hadlayo maaha diinta ayna tiri nafaqadii baa dul saaray iyo masaariifiyo xanaanaynteedii marka masaariiftii ayaan raadinaya baadidoon tegaya gurigii iyo gogoshaan ka kacay inay hagaajiso waa waxaan u keenay weye guriga saaxiibyaaleen sidaad arkaysaanba labadii ragga ahaa meesha ka hadlay waxa ay u muuqdaan laba aad isugu fikrad dhow ninkan kalena waxa uu leeyahay sida uu yidhi kii hore oo kale waa gabadhu in guriga iyo reerka ee ka adkaataa bannaankana ninka loo daayaa balse saaxiibyaal in isla gabadhii oo jawaab siinaysa ninkan ayaa waxa ay leedahay sida tan ninku aniga wii shaqo tegaya laakiin faamilkayga waxa laga yaba faamil dan yara inaan kasoo jeedo faamilkayga haddaan waxu yidhi maadaan ku qaba mise faamilkaagan qababa odhanaya hay ma ogola haddaynu xaqiiqada ka hadalno ma ogola marka diiniyana qofku waa inuu iska daba hagaajiya uska kiis ama mare u bixiyo ama cunto u cuno weel kuna waa inuu qaadaa horta waa inay fahmnaa diiniya dhaqankii diintana aan kala saarno lugna dhaqankiijaa lugna diinta saaxiibyaaleen sidaa maqlaysaanba gabadhan wax ay leedahay haddii aan ahay gabar wax soo baratay maxaa ii diidaya amaba waatee sharciga ii diidaya inaan soo shaqaysto waxa ay leedahay ninka keliya aniga ayuu iqabaa oo reerkayga maxaa la yidhahda aan ka soo jeedo haddii ay yihiin tusaale ahaan reer sabool ah waxa uu iga oranayaa adiga ayaan ku qabaaya reerkaaga ma qabo
إن رنتي ودود محلي رهذا إن بنانك تعلق قبل ناسنا حق يقول لي هذا هاي إن اتري هذا سيدا إن بل قبل كله أو كم إذا ها قبلها أيجنا إن كسوة قريب كلي دودس أي أيضنا بالفكر كذا وهاي كعبرتي سيدا إن أنا فكرك محمد رنتي كم رعسني وهذا وحنا نقول رعسنين وحيري مر والبا أنا جاب بادي دون تجيه أو سوق شقينيا ثالث كم هايو وادلني يارو ما أنت باهيدا ثالث سوقة يق قيس مر كلا دي سهل كي تاجن تهاي اللو بهاي إن ويلك أو كانوا ي بي بي سهل ريسك أي درد كان رلي يرد ما أنت هاي كشقيا هرتوي كلا سريعة حتى كلا سريعة قبل يا ما أنت قبل أقول لي سوق غورس ذي أو بنا أنك تكتو إلا شقين سعوين أيسو حق وجمالها إن أنت تدي بسنا قد معوز تسيو الكتالة إن ورام حال كانوا تالا إن صاحبي أنا سيدات أركتام بين لبضة رجع وإسكو فكرة dawiin sidoo kale labada dumarka ana aad ay isugu fikrad dawiin oo gabadhan dambe waxa ay leedahay in hadii haasku ay caawinayso ninkeeda oo ay shaqada ee banaanka la qabaneyso in sidoo xaq ugu lahaan kara inuu markii guriga uu ku soo laabto yiraahdo waa maxay waxan dayacan iyo alaabtan meesha taala waxa ay u leedahay isagoba in waajib ayaa ka saaran inuu toosiyo alaabta guriga banaankan sidoo kale uu ka soo shaqeeyo marka marnaba hadii aad doonaysid in gabadh yani nin aan yar yar isku gabadh hadda doonaysid mar walba ku shaqeynaysa tamiya ma shaqiyada qabso guriga halagaaga shaqeeyo waxaad gabadh guursanaysa in saaxiibyalan gabadhan waxa ay leedahay hadii aad doonayso qof ka daba shaqeeyo oo wax walba aad qalado ama wax walba aad ku dheesho ka daba sameysa in maxaad u guursanaysa ma jaariyad ama qof ku shaqeeyo aad sameysid een saaxiibyal doodan oo runtii aad u kululeed isla markaana ay rag iyo dumar ki joogay ay isku mari waayeen game kaasna uu ku dhamaaday een 2 iyo 2 ayaa waxaan rabaa bal aniga ahaan fikirkeega inaan ka dhibto iyo sida ay ugu la muuqato adinkana sidoo kale waa fikirkiina waad ka dhiban kartaan iyo qof walba sida uu la muuqato waa uu kaga hadli karaa dhanka committee een saaxiibyal een ani ahaan fikirkeega hadii aan ku bilaabo een waxaan aaminsanahay ama waa ila tahay in loo baahan yahay ragga iyo dumarka in iska caawiyaan shaqada guriga iyo tan banaanka intaba laakiin waxaan isleeyahay hadii ay ku heshiyaan isla markaana gabadha laga dhaadhacsiyo in gurigeeda ay joogto caruurtaasna ay ilaaliso maxaa la yiraahdaa ninkana mas'uuliyadda banaanka uu qaadanayo oo dusha suranayo gabadha hadii uu intaas ka dhaadhacsiyo isla markaana ay ka ogolaato in wax dambi aysan lahayn gabadhana ay ku wanaagsan tahay inay gurigeeda joogto laakiin haddii daruuri iyo lagama maarmaan ay noqoto gabadha inay shaqaysan karto isla markaana maxaa la yiraahdaa reerkeeda ayada ay ka dhalatay caruurteedaba ay wax tari karto een saaxiibyal in adinkan sidoo kale fikirkiina waad ka dhiiban kartaan in qof walbana waa uu ku cabiri karaa bal hadii uu raacsan yahay dooda gabdhaha iyo hadii uu raacsan yahay dooda ragga iyo weliba hadii uu hayo dood kale oo intaasi ka duwan aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibyal daawashada muuqaalkan.